kulan looga tashanayay sidii loo horumarin lahaa guud ahaan ciyaaraha Soomaaliya, gaar ahaan kubadda kolayga ee deegaanada Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Wariyaheena Maxamed Cabdullaahi Xasan ayaa warbixintan inoo soo diray. Kulan aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen ciyaartoyga cuslaaday ee naadiyada kala duwan ee dalka Soomaaliya, kuwooda ku sugan magaalo Wellington Toronto ee dalkani Canada, iyo weliba ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee jecel ciyaaraha ayaa lagu qabtay hotel caalami ah oo ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Ujeeddada kulanka ayaa waxay ahayd sidii loo horumarin lahaa ciyaarta kubadda kolayga ee gobollada Puntland guud ahaan, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lagu soo dhaweeyey kulankan Maxamed Aadan Xirsi Madoobe oo horey uga tirsanaan jiray naadigii madbacadda ee dalka Soomaaliya, iyo Cabdirasaaq Aadan Warsame mara yare oo ka mid a dhallinyarada waxtarka ah ee ku nool magaalo Wellington Toronto ee dalka Canada oo dhowaanahanba ka waday olole aad u ballaaran oo lagu horumarinayo kubadda kolayga ee gobollada Puntland oo dhowaan ka soo laabtay deegaanada Puntland. Ujeeddada kulanka ayaa waxay ahayd in lagu booriyo guud ahaanba ganacsatada, dowladda Puntland, dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaana kan kubadda kolayga oo lagu tilmaamay in uuna xilligan ka jirin gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini football mudane Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo barnaamijka daadihiyay ayaa wuxuu ku soo dhaweeyey Maxamed Aadan Xirsi Madoobe oo ka mid ahaan jiray ciyaartoygii madbacadda ee dalka Soomaaliya oo isagu baryahanba olola ballaaran ugu jiro horumarinta isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaana kan kubadda kolayga. Wuxuuna Madoobe dadka goobta joogay uga sheekeeyey waxyaabaha ay ku soo arkeen gobollada Puntland iyo weliba goobo lagu ciyaaro kubadda kolayga oo ay deegaanadaasi ka soo hirgeliyeen. Waxaana ku xumaaday in la yiri basketball Soomaaliya lagama ciyaaraba, absolutely lagama ciyaaro, hal kubad oo basketball lagama helo. Laba sano markay qaataan waxaan dhahay markii aniga go'aan gaaray inaan baxo, waxaan yidhi anaa tegaya gaalka cayaan ka bilaabay meel kubad lagu baleejeeyo ama kubad lacnaha dhulka lagu dhufto oo shamiito ah ama jeesto suran oo meel ku taala ma jirto. Kubadda cagta ciyaalka banaanka isaga cayaara, laakiin basketballku wuxuu u baahan yahay concrete oo shamiito ah iyo jeesto wax ku ooli ma lahayn. Markaasan waxaan yidhi saan kuma tegi karo inaan wax ka reebo ama wanaag aan dadkan u reebo waay. Cabdisaaq mar yare oo iga raacay waddankan iyo Cali Amiin Xaaji oo Itoobiya deganaa markaas oo technicianka iga caawinayay sidii aan u tagnay, markaas waxay nagu kaliftay inaan muddadii sii dheeraato, markaasna inaan ka bilaabo dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare, inaan macalimiin u tababaro. Macalimiintaas aan isleeyahay in ay caruurtii sii tababaraan, because aqoontii dhan ka maqan oo wax aqoona ay leeyihiin maanta oo macnaha oo sportska basketballka ah maysa jirin. Ilaa iyo aan ka gaaro gobolladii degmooyinka badankooda sida Bursaalax oo kale, sida Goldogob oo kale, Buuhoodle, Garoowe, Qardho, Boosaaso, intaba waxa waaye waa macnaha wax ku yaalo kubada ma laha. Marka garoomadii aniga aan Cabdisaaq go'aan kugu gaarnay inaan anaga qarashkeena gelino oo aan waxaynu ku sameyno, waxaa ugu horreysay tababarkii ugu horreysay iskuulka Cumar Samatar oo hadda aad ka aragtaan meeshaas xiritaankeedii iyo uu leeyahay. Garoonkaas waxba ma jirin, jeesto ma lahayn, waxba ma lahayn. Sidii aan garoonkii ku dhammaystirnay, garoonkii wuxuu noqday in caruurtii ay ku faraxdo. Waxa alaal wixii qalab ahayna aan siinay aan ku farxno ayagii ku cayaaraan wax u soo kordhay ay heleen oo waqtigooda ay ku lumiyaan. Waa kale oo goobta ka hadlay ciyaartoygii cuslaaday ee dalka Soomaaliya, kuwooda ku sugan magaalada Toronto oo gebi ahaanba taageeray
ololahan ay wadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu horumarinayo kubadda kolayga ee gobollada Puntland. Maxamed Abukar oo ah madaxa PDF ee qurbajoogta Puntland ee dalkani Canada ayaa isna goobta ka hadlay oo hoosta ka xariiqay in ay taageerayaan ololahan lagu horumarinayo kubadda kolayga ee ka bilowday gobollada Puntland, wuxuuna codsaday in shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowlad goboleedka Puntland intuba ay ka qayb qaataan horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Anagu waxaan na faraysaa inaan ku garab istaagno, ku dhiirigelinno, aanu garabna kugu noqonno. Waxaa la yidhi caanadaata dawladooda la qabtaa baa haddii meel koob kaa qubto maarag Soomaaliya wax kasta ay tahay waxaa waajib oo na saaran intii aan dadaali karno inaan wax ka qabanno. Rag badanoo takhaatiiraa noqday, rag siyaasiyiinaa noqday, ganacsataa noqotay, saraakiil baa noqday, sportska ayaa wax walba aabo ah. Markii wuxuu la taan qaadahaya dhalinyarada yaryar isagoo ka ilaalinahaya falfalxumada, erabdarada, caqli saliima ayaa maaragtay maskax saliima dhala. Waxaa la rabaa in sportiga gacan weyn la siiyo. Guddoomiyaha ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini football mudane Cabdirashiid Xasan Xisi Bakin ayaa isna fariin codsiga u diray gudahaanba dowladda dalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed sidii ay qayb lixaadle uga qaadan lahaayeen horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool meel kasta oo adduunka ku nool dhibka lagu jira lagama baxayo. Isboortigu siduu hadaaya u sheegay Saciid iyo Cabdisaaqba u sheegeen, isboortigu waa badbaadiya waay, macnaha dhibka iyo rafaadka iyo ilmaha ka bad. Marka waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed, hadda ka horna raadiyaasha iyo telefishinada waan ka yiray, inta la raadinayo laga raadinayo burka iyo sonkorta kanaad 200 oo jeer ka lacag badan kana business badan. Haddii garoomada la dhiso adduunka maanta waa aragteen meeshii marayo. Marka waxaan ka codsanayaa inaad shicibka Puntland iyo shicibka Soomaaliya meel kastay joogaanba dadka timekooda iyo caruurahooda kasoo tegaya inay waqti geliyaan, inay dhaqaalaha wax ka bixiyaan, inay dadka martida ayo caruurahooda iyo shaqadooda uga soo tegaya ayagoon ahayn NGO, ayagoon ahayn wax sharaf ee ka raadinaya inay jirin, ayagoo wax ay ka rabaan oo dhaqaale iyo sumcad ay ka rabaan ay tooda iyo dhaqaalahooda gelinayaan. Marka haddii ayna dadka deegaanka degan in arintaas ayna garab ka siin ma suurto weyso. Marka halkan waxaan rabaa si gaar ah inaan tahaniyad uga dirno, aan ugu diro nin raggan Madoobe iyo Cabdirasaaq meel kasta ay tageen la tegay shaqadiisii maamulku hayeena oo ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug markaas ahaa Maxamed Yuusuf tegay oo u raacay meel kasta ay tageen, ilaa Buuhool, ilaa Bare, ilaa meel kasta ay tagaan. Marka waxaan leenahay kudiyashan badan buu ninkaas mudan yahay. Maxamed Cabdullaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.